رحمتاد بدنيو رحمتاد بدنيو نحريس كباري abaaraha baan ee saameeyay dadka reer miyiga dunyada iyo deegaanka ee gobolada bari ee deegaanada aanu socodka xogta xaqiiqda heerka baan ee ay xaaladu marayso ku guuda jirna warbaahin qaran ahaaneed wax aanu anba qaadnay safarkayaga meelo kale oo ka tirsan gobolka Saraar iyo deegaanada kale ee ku xiga waxa xaqiiq ah in dadka tabaaleysan ee reer guuraaga ah iyo xoolaha abaartu weydeysay ee wali u sii baaqigahi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo isugu jira biyo, raashin iyo dawaba. Naxdin iyo damqashaba waxaa leh aragtida aad xeryaha ay degan yihiin qaarkood hareeraha xeryaha goobaha ka baxsan iyo kuwa abaarta darteed looga hayaamayba aad ku arkayso leeashada xoolo tiro badan ay leedeen diifta xoolo dhaqatadeena iyo indha u darnaanta deegaanadii ugu quruxda badnaa xilliyada barwaaqeed oo dhulku haatan uu xaalufay ari iyo geel wax alla waxaan baqtigiisa u turmeeyay xitaa dad aanad u baqtiyaa la sheegay halkan lagu sheegay togikan oo harad baqtay meel gaar waayay ayaa nala sheegay saaka marka waxa weeye waa lita gaadiid aanu meel ku dhaqaaqno iyo biyo min dambe waa wada baqtiguna saas meel kasta u tuuray haysata abaar ah afar jirsatay taasoo dad iyo duuyaba saameysay baraagihii ay maran yihiin xoolihii ay dhammaadeen dadkii maanta xoolo daayo ay dadkii qiiraqiira ku sugan yihiin ayaa jirta dadkii waa kuwa xoolihii wixii xayeeshahaa dadkii waa kuwa sidaa u soconaya wax gurmadaha ilaahay un baanu ka sugayna wax gurmadaha oo aanu haynaana ma jirto biyo baraaguhu marka iyaga hore waa weel weelkiina waa maran yahay haraad baa dadkaas uu sii goaya waxa loo dhinta waa haraadaanayaan habeenkiiba toban toban ayuu baktiyayaan markaa dadkii iyo waxa nool dunyadaba waxa weeyaan dhibaato xad leh ayaa haysata oo xag biyola-aaneed oo tacadi fara badan leh markaa waxaan jecelahay haddii la heli karayo biyaha iyo daadgurayn haddaa meel waxheleen haddii loo daadgurayo xun baa dee kala hadhi lahaa marka gaadiid biyo ku xalaala wixii odayaal kale oo iyaguna ka mid a isla deegaankani ayaa iyaguna xog naga siiyey xaaladda abaarta iyo heerkeeda ahay abaartu wayna xaleeshay xoolaha wax yar baa nool wixii badnaana way baxeen waxaa gurmadaana dee xag ilaah mooye xag kale aan kama helin taas waxaa noo dheer biyada biyo la-aanta baahida kale ee dadkii xoolaha ku noolaa oo iyana baahida la liita haddii eebukuuruu yahay waxyaalahaasoo dhan baa ka jira gurmad markay waayeen dadkii iyo xoolihii isku mid bay noqday abaarta jirta darteed ayaay soo food saartay reer guuraa badan biyo la-aan iyo raashin la-aan waxaana juuq qabay ka hadlidda af ahaaneed ee xoolihii noloshoodu ay ku xidhnayd abaarta jirta darteed deegaanada shiisha iyo tuurbi amaba tuur ciyaal waxa ay ka mid yihiin degmada gar adag ee gobolka Snaag. Haddaanu nahay magaalada yar shiisha
وها راد بان لصمان وبختنا يا باران وداعي وحن لنا بيهن للسكر وحن لنا دولتا يوحي وحترى هنا العاويه هنا لوكر كان هاوات هاي واتاتين هاي محي هاي توين حي هاي توين ارق دعي قال دعي هاي تذكر وادي كاركا ابارت هاي ستا باهيدا اوغود درانا مركا اي مخيدن هاي سامحي تيدنكا تبيو محي هاي تي باد منا وما هاي سنة بان عبدي وحاو كميدي هاي ميلها حولة تربضا اي كسو هادي واين abaarta ba'an ee jirta kana jirta gobolada bari ee Soomaaliland deegaankan meel ku dhow tuulada Faraguul oo bankan ku dhex taala waxaanu kula kulanay hooyo kamid ah qoysaska xoolo dhaqatada hooyadan oo aanu sii qaadnay iyadoo ku jirta socod ay u socotay halka qoyskeedu uu deganaa waxaan la waydiinay bal in ay ka waranto xaaladda abaarta xooluhu sida ay u leedeen iyo in dad iyo dunyo guud ahaan sida la yahay xooluhu aad iyo aad bay u sabeen deegaan ka fara guul xooluhu dadku aad iyo aad buu liitaa abaar ayaa qabsatay hadda raaysata ilaahay uu deeku kor qaaday mooyee aad bayna xooluhu waran yihiin tii sida ay dadku taa kula ugu baahan yihiin aad iyo aad dadka deegaanku aad iyo aad buu jilicsan yahay dabadeedna marka anagu dad agoomaa baan u banahay oo ka sii xag jiray marka waxaan u dooneynaa aad iyo aad dadka wixii loo taakulo ay u baahan yihiin ma jira marka meelo xoolahaasi in leeday abaartu daadisay ama baqtigoodu u yaalo oo imi tusaale ahaan deegaanka aan deegaanka fara badan oo marnay oo arkinay ma tilmaami karaysaa waxa weeye intan aageedan faraguul intan ka warhayo intan ka warhayo aad iyo aad baqtigu u yaalo goobtani waa goob ballaaran oo ka mid ah goobihii amaba deegaamada deegaankaasi Faraguul meelaha ay dadka iyo dunyaduba ay xoolaha ka cabbi jireen laga bilaabo halkaasi oo xoolo tiro badan ilaa iyo masaafo kale oo aan sidaasi uga sii fogeyn ayaa waxaanu dareemi karnaa masaafadaha kale ee iyaguna ka durugsan amaba ku dhow in sidaasi si lamid xooluhu ay u daadsan yihiin ee xoolaha leeday waxa aad garan kartaa inta ay leegtahay inta xoolaha daadsan ilaa iyo meel ilqabatina amaba bishu aanay gaari karin aragtida aan arkayo xoolo daadsan halkaasi oo leeday taasina waxa ay ku muujinaysaa sida ay xaddaafka ah amaba xoog ah ee abaartu ay saameyn ugu yeelatay dad iyo dunyo iyo deegaanba waxa kale oo ay keeni kartaa kasakow dhibaatada ay keentay abaartu iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada iyo deegaankaba dhibaato kale oo iyaduna ka sii darnaan karto oo keeni karto ayaa jirta maadaama meelihii laga cabbayo xoolaha leeday ay daadsan yihiin meelo fara badan oo deegaanadan iyo deegaano kaleba ka mid ah haddii raxmaanku uu inoo shubo roobabkiisa biyaha ka dhasha roobabkaasi waxaa laga maarmaan aba khasab noqonaysa in xoolihiina laga waraabiyo dadkiina ay ka cabbaan taasina waxa ay saameyn caafimaad ama dhib caafimaad ay ku keeni kartaa maadaama xoolo tiro badan oo daadsanaa ama waa quurmay ay daadsan yihiin waxay ku keeni kartaa dadkii iyo dunyada wixii uga haray ee deegaanadan ku dhaqnaa amaba ka hayaamay ee dib ugu soo guura taasina waxay u baahan tahay in laga sii foojignaado oo laga taxadiro si aanay waxyeelo caafimaad aanay ugu iman dadkeenna iyo dunyadeenna wixii noo harayba xoolaha gaar ahaan adhiga ayaa saameynta ugu badan ay ku yeelatay abaartani haddaba si aan baqaadka socodkayaga ee xaaladda abaaraha
وحكالون كمرني ديغانو كالي او كميدا قبلك سناك غارهانا ديغمدا غار أدك حب ديرا دا سيئانو هدبا وغيحلو وحانو مغالدا غار أدك كوراكولوني حفيز كيسا مايركا مغالدا غار أدك فارح آدم عيسى وحانو ديني بلينو نوغو رمو هيركا اي غارسي سنتهاي أبارتا كجرتا ديغانا داني إيو إلا يهاتن إن وحتها كورين أهل لغارسيي دادكا إيو الدنيا دا وحيكا سينو خمتي وحوي حالتها أبارتو أبني وجهتا ديغان كدن مغا قربت وانا ميريهي آن مركي قوهر سيكي قايمي سامنة باكو يشين يدو أي أبارتا صوتي مقرن سرخو يران رأبتي يحارف بان أو مقرن سرخو بيهي ناي مركان قباب سمضي مركان خمتي سي آدمي وجهتا ديغان كدن مغا قربت أبارتو وحا تاكلا أو رحلي وحا كمدا عاوما يتركيكا كنتي وحلاه لكم عن قاسي ويبي وحبتر في تولد تهدد خد طير تعاهي كنول ديغان كدن مغا قربت كارهان سيبر نعميجة وانو آدي آد بيروتين سوسيني وانو كو مقرأة ساوتها قلبي إنا عندك مقالوي كواني واحدا يعني مقرأة ساعشيدة مبورين همتي تاكلوين كوين كواسا كمينها وحقلو سو قاري يبون بيجو رأي بحيسا حالة دكير تطبعت كي هورا يدونا وقاري لاب بقولي ستح أها بويدود وبيها يو عنو خيبنا كوبي طبق بوض كما في اللام كوبي طبق يقبض وحص لو وذاقي إلا على بها تنكري وكتر سديقا تقرد يكون حيرفين يقيدنا عصر هربا أيان قصة دور قريني ليشي يعني قاريني أدام أهدتك ديدتك مدقيهين وقالنا يعني إنت يعني تقرد قراحي وحن مقارسيني إنتي أي قاري سيبا يقنا وحوي يزد عشر كور بينا قدما دين الحمد لله وحوي لكن وحوي باهي دهاركي أي أهل تغدي وكسكت أولي هو كسكت درسة عدي عن إلهي وصفر أمرك أبري مدان حوله أي بسنة ينتهي الدوينه وحوي أن تذكرين ميجي تبضل حولها أي بسنة ويرهاتي السيستانس حوله إنه وحي كي بسنة مجرى وحي وقهري تاسنا سامين حوغة أي كوية لنسا حقا النفقة هذا وكلا عبدالله إيغو النفقة تغاكو إيمان سايدتك غير ميجا إن عفمات كود مركز سامين بكو يرانيا وح دي كسو قاري ديغا نداسي او ديباتوين دين عفماتك وددوينا وكي من مجرى هاو وش لها مهلا بغانا سوكر مهرنا باكرتو سيدا من عوغوي العدوك لها إيجا حتى عطان عدر مجوغنو هغيري هيدا لما عم بردو كيمي يوما كالبرتو مهلا قف مهلا كالبرتو حيسا نفقة درو ليالك واي وح عنا مغبان حولا معنى ما هايستان دوتو هادو حكونو لياما ينسكو ريغان مركا كنتي وحاد بغان باسو فرصاري سا وشفته وانو كدوا عنا شيء لنا بدينا حاولوا يمسك قرمة دقدقة حالة دائما كتاقن لو باهية وحاولوا يمسك ما اللي هرار عشان دات كميه قالس ايو ايو حاد مفرد هذا هو يعافنات كي ويسونا ايو نعديا بيدي ايو نعذر كيسو انا عم كفر سنين امسيس كادا تكتو حالة دسا ويوين كي ايدر لانك نفرد هذا هو حيسو ايو مدرعي سيبو كو ميه كي ايو نعيا ايو راك يسا مركا حالة عافنات كي dulka reer guuraagu ku caanka yihiin iyo degsiimooyinka ama xirooyinka xoolaha ee meelaha ay degaan mid laga hayaamay iyo mid la degan yahayba waxa aad ku arkaysaa baqtiga xoolaha daadsan duleedada iyo kuwa waran bananaada xaalufay iyo deegaanada dhirtu engegtay inta ugu badan meelaha abaartu ay jiitantay dul badan ayaa biyo la'aan ka jirta iyadoo meelaha qaarna biyuhu ay ka durugsan yihiin ama ay ka fog yihiin oo xoolo dhaqatada la itaalka daran abaarta xoolahoodina in badan oo ka mid ah leedeen aan gaadi karin halka meelaha qaarna gabaabsi ay ku yihiin iyadoo xoolo dhaqataduna baahi u qabaan ودم قشو إيه وقرقاريد للقارو قرمد وحانو لوقتا صعود كاسي آنو كمرني مسافة بدن أو كميدا
banka loo yaqaano bancade oo meelaha xooluhu sida xooga ugu leedeen kamida deegaanka la yiraahdo sincaro ceel la helay iyadoo sidaasi si la mid ah deegaanada hareer yaalana ay ula mid yihiin ama ay ka siman yihiin abaartaasi qoysas reer guuraaga ka mid ah oo tabaalaysan ayaana goobahaasi kula kulanay geel iyo arba iminka way naga sugnaadeen awr baanaan haysan meel wax nooga qaada dabeer baanaan haysan wixii hadeer nooga sii noola waxaanu rajo ka qabna maaha ilaahay casa wajilla waxaanu ka baryayna inuu naxariis na siiyo inuu meel wanaagsanna mariyo waxaan ku idhi wax allaale waxaanu qabsan karnaa ma jirto waa taasoo waxaan ku idhi laba baanoo nool afar saddex dabeera ah oo keliya laba saddexdiba halkaasi hoganaysaa biyaha ceelka afar tirkaan baanu soo dhaansanaa wax allaale waxaanu qabsan karaa ma jirto maalin gelinkeed naguma filaadaan xaas weyno ballaadhan baanu nahay laba qoyse iminka xafadda keligii baa jooga ilaahay waxaanu ka baryaynana inaa ilaahay eenu weyn u wada baahannahay inuu ilaahay naxariis na siiyo inuu abaarta naga jabiyo waxaan ku odhi sidaa weeye gurigan intee deganaydeen waxaanu deganay bil gudaheed bilgudaheed imise gureed kasoo guurteen saddex baanu kasoo guurnay saddexdaa baktigii xoolaha naga soo guurnay midna waxaanu ku kordhinay ma jireen midna waxaanu noogu kordhin ma jireen saddexdaa dabeero iyo geel iyo cari mid walba waanu kaga nimi saddexdaa gureed kasoo guuteen mid kasta intee tiraa xoola aad kaga soo guurteen kan baa ugu yaroo 70 neef oo nagaga baxay 70 qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo tuulada aanu kora koranay ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay deegaanadani hayso abaar saddex jirsatay isla markaasina marka abaarahaasi hore laga yimaado abaartan xataa haatan taagan aanay jirin haba yaraatee wax gargaara iyo wax caawimo ah oo hore iyo dambeeto midna soo gaadhay deegaankan waxaanu ku aragnay xoolo tiro badan oo leeday iyo xoolo tiro badan oo iyaguna itaal daran dad xoolahoogii intii badnayd inta ay ka baxeen baabuur u qaadana waayey lacag ay xoolahooda baabuur ku kiraystaanna waayey waa dad reer guuraa ah oo itaal daran oo saamaynta abaartu si xooga ay saamayn ugu yeelatay oo u baahan gargaar gurmad degdeg ah oo si degdeg ah loola soo gaadho waxaanu tuulada ka soo qaadnay nin dhalinyaro ah oo aanu wax ka weydiinay bal dhibta dhinaca abaaraha ee deegaankan ka jirta walaalayaal waxa weeyaan magaalada raali ahaa imaan imi abaartuna da wayna saamaysay waxaana noo saamaysay si xun oo saddex jir sidaa ay u saamaysay ilaa ceel la helay faraguul sincaro soona culef weyn fadhigaab bohol intaas wayna saamaysay xaargeel waa baxayaa dameeru waa baxayaa dadka gaadidaanba haysa aa tabaalaysannahay ninkii tamar loo isdhaama nin gaadhi ku guura nin aan wax yeesh ka dhaqaaqaci xoolu ciday kaga tegayaan oo yaalan raqdu kii dhexa way awoodi waaye way iskaga tegayaa kii kalena wixii noolba ka daxaysanaya meelaha naqleh oo cidi gaadhi karayn dad baa xoolo maciyo waxbaa ka waayay sidaasaa abaarina noo saamaysay maxamed xuseen cali iyo cabdiqurbaani warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha